ee mashruuca inuu jiro waxaan anigu uga sii shakiyey oo aan ku sii aaminay xoogahay alasan tashkiilintaada saa'id waay ama biifaaba roonoo soo daahdaahayba oo dhowr sano celceelasha biyaha ku xaraysnaa oo waxbarahayba oo maanta labadoo xaddiis noo sheegi karo fanka soomaaliyaba lacag lagama heli jirin laakiin sidaan arsaaq badanba waayo waxaad hor ilaahay uga baxda albaabo kalaa ku furma marka qof lacag sitaaba kula doonaya ku imanaya waa ii kala kacsan tahay mashruuc baana jira ee fanaaniinta soomaaliyeed oo mashruuc khayr ku jiro oo waxaa soo baxay aad fankina iska dhaafayso lacagtii ma aragtay aad fan ku samayn lahaydna ayadii oo lagu siinayo oo sadaqo ah aad helaysa adoon dhibtoonan haysini ka soo baxa inaad tidhaahay ahayd horta adigu adoo xabad aayad qur-aanan aan ii sheegi karin aad maanta dhan waxay ku celceliyay fanka hoog buu ahaa ee soo baxay ilaa shaqo lagaa rabaa waa lagu soo xujeeyey saan dareemaayo mashruucaaba beginninka waa idiin sheegay mashruuca qaadashadiisaaba waxay tahay haddaad lacag rabto fanaaniinta soo tashkiili dad dulyaal amay ka buuxaan waxa ay taagan tahay farxii kawa yar micnaha waxaa qandaraas lagu soo qaatay in la dilo fanka soomaaliyeed iyo sugaanta soomaaliyeed in la dilo ayaa qandaraas lagu soo qaatay fanaaniin dhan soomaali micnaha in oo halhal fanka uu baxana qandaraas lagu soo qaatay fanaaniinta sida b k ayaa ugu weyn inay qandaraas ay kusoo qaateen fanka soomaali dhan in dhulka gami lagu siiyo waa fan iyo sudaan iyo wax u taraa waay waxaan waa aduunye qof walba dantiisyaalisgelinaa khiyaama jirto nin walba godkaas keligiisa galay camilkiisa marka yaarow inuu qaatay maxumo oo ku dhinto ilan hore micnaha qof walbo ma fahamsaneynin ilaahay ayaa gadaal dambe oo qulubtiis wuxuu soo geliyey hanuun soo geliyey wixii dhan ilaahay aa ka madoobay ayadoo saas ay tahay haddii adaadi ka waran waxaa loogu dalgalay fankii suudaanka soomaaliyeed in ulka loola galo ayaa qandaraas lagu soo qaatay hadii adaadi ka waran war meeqsanaa fank ku jirtay meeqsanaa munkarkaa in waxaan aa faafinaysan aa wadeen maxaa natiiji mis waxa uu keeni waayse ka waran haddii aa dhahdid fankii qandaraas lagu qaatay in la baabi'iyo war meeshaan qof walba hanuunka ilaahay iskale nin ilaahay hanuuniyeen cid baadiyeen karta malaha ilaahay qofku wuxuu ugu talgalay inuu wadada xun oo kasoo leexiyo wadada toosan oo kusoo hanuuniyay alxamdulilah lahama ahayn mala dhaho waxaa la oo talgalay in fanka soomaaliyeed ee la burburiyay ka waran mangaadnimadeed waatana sida uu hadlays fiir b keeni maxayna karabtaa waakana warkeeda markii aa dhegeysta qofka imaan kale waxa dareema qof kaleetan runteeda waay u dhahaa laakiin wax run ah meesha ma jiro waa kana antaabano kaba yare walaalkayo waxaa jirta arin markaad fanka ka bixaysay ayaan hor markaad fanka ka bixaysay arrin waxaa jirta na soo gaartay oo fanaaniintu si hoose isugu sheegsheegayeen laakiin aan weli adiga lagu weydiin qofkii ku weydiin lahayna waa aniga run ahaantii marka maadaama aadan hadda adiga aadan sida caadiga ahayd fanaaniinta ula soo xiriirin laakiin aad jeceshahay inaad shaashadaha iyo tv-da kasoo hadasho waxaanba jeclaystayba oo igala sii fiicnaataba maadaama maanta aad soo hadasho inaan arintii aan maqlay ee na soo gaartay inaan hadda si babliga kugu weydiiyo kor nagala socda b k i garcia su-aashaas iyo arintaas waxaa ka jira su-aasheeda babligan kugu weydiiyaha insha allah jawaabtaana kaa rabnaa adiga iyo abtigay axmed biif marka arrintu waxay tahay inuu jiro mashruuc waxaa naloo sheegay mashruuc inuu jiro ah sidii lagu ciribtiri lahaa fanka iyo suugaanta soomaaliyeed mashruucaas waa mashruuc lacageed lacaga lagu soo qaatay wadaado niman soomaaliya oo wadaado ahaa ka shaqeeya la yidhi niman wadaadoo soomaaliya ka shaqeeya la yidhi fanaaniintana qofka ugu horreeya oo loo soo adeegsado oo dhinacaas laga soo maro dhinacooda laga soo maro oo mashruuca wax ka og sida laygugu sheego waa anigu benland dhodhoobo ma jecli qofka ugu horreeya ee mashruuca madaxda ka ah oo wadaadada ku sii xiran inuu yahay abtigay axmed biif ah la ii sheegay adigana lagugu tuujiyey oo sidaa lagugu qaaday waxaa weliba laygugu daray fanaankii inta mashruuca loo sheego uu ka gadmo waxaa lagu xujaynayaa inuu fanaaniin kale soo tashkiiliyo marka muhiimaddu waxay tahay marka aan ka hadlayno mashruucan maadaama uu yahay fanka iyo suugaanta soomaaliyeed in lagu ciribtiro oo lacag lagu soo qaatay waxaan rabaa inaan marka aan axmed marka muhiimaddu waxay tahay wax walba adduunka waxaa fiican in daacad laga noqdo mashruuca hadduu jiro b k
إنا تراه در إلهي ينفان أغبحي قلد أي كوكوطة مليبا أنو كوكوطة غير أيو هادي دقالة هاس مشروع عاس دقالات أوترو إنا قادة وليبا أنو كوكوطة غير أيو أو وحان كوكوطة غير أيان أي تاي إنا فانك الصوماليات فائدة أوسان لهينو دقالة لغسنا إنو كل لغان أنو فنانين أو دقير أيو إنا دقالة أغبحضو إسكدا فنانين تي شعبك حتى كوكوطة غير أيو لكن إنا تشكتو نهديد أنيغا دقالة حمان أغبحي فانك لنا علي إيجاشيرانتي وإيكارا كاسانتاي مصروع بانتيرة إفرانيت الصومالية ومصروع خير كوتشيرو أو وها صوبحي أتفنكي إسكادا فايصو لاكتي ماركتي إن أتفنكو صنعين لهاينا أيديو لوغوسينا أو صدقاء أدلس أبان بطنون هيسيني كصوبحي إلى تيرة هيدرت ساسينة تيرة صحصاني ماركا والالكايو حديث أوسن مصروع تشيرين بالأركايا محلي محل دي تشري واد يهبره ومحل كلنسي وما ما راس واوين كواي اي صح عند تقانا اي صح حد وحا كل مي وحبل يا ولب هبل وحا كل مي بك مشروع عائله تشري وحا انو او سي شكي او ان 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 كسي امني خوغاي علشان تشكيل انت هذا سائد واي عم بيفا برون صوت ضح ضحيب او دور دور سنه العيش بيها كو حريصنا او وخبره ايبا او ما تلي بده حديث نو شيغي كرو ادو ادو حبط آيات قرآن أنا إيش أي كريم أدم تلو يحكوا العلية فانك هوك بو هاي صباح إلا شغل لقربه والمسوح شيء سامدريما مشروع عبط بيجينك وايد إيش هيك مشروع قاعد شدي سبب وحيط طيب هذا العقربته فنانين تصاد تشكيلي فنانين تصادب لكن أنا قرصت معها النجوم كله أقعد نوش يجله الحاجة شرتو شيع لا نبي له مركز نقول ما يابي النقط مركا ولا لك يبيكروا يابي هني كربا طوبت كان فانكي إسكداء أدو مدى ستو كلن سيسا عاو الله بان انت إسكاش إسراعو أدنبي كوكو فلان بحضيه أو بسيكرا حتى أو أهوى يدنبي أو قيل كستلور راتشو فانكا أو حتى الموزيك الله إسكدا فالليرا موزيك ونو إسكا قرحينا إسكا اللي إسكدا تفك الله يسوك ينو ليبكا كاقا إما كرمار وحي إسكو سمايان أبي دنبي نوغو فلليد العكتين أنا حاران كباليه كرتبا ولا لو مركا أدو بي كيو قوري كرلستي أنا فانكا قوري كمان راسمالنا كماليه أدو قوري كرلستي وحا أبو غمارن طيب باسي قادة شريضة وايه سال على ترى حلوين ترى العقوة قادس عطكنا وانجى يا العقوة قادس مشروع عقوة قادس فانكنا واسكنا نافذ مركز فأدو مشروع عطرو مشروع عصوة قادس فانكنا واسكنا نافذ لكن قشك سبب لك أشيك ومضنا أشيك يا طوبة كان والدباس عند الدين يسألوك إني شفت أمم ملايين عيبة فرنسا ولا لا ما هو بقاهنقة هريك قاضين هريك ضفاين هريك مرك فرحك وير هذا الكذب ساسوا مرك ورخف إلهي ور إلهي فيريا قف إلهي هنوني إلهي نحريستيسي أو كبير قلبي جيسا حمان تدي ويحي كجرو إلهي كسود بحي إلهي وين ولاكسن أوكي إلهي دمني دا لغو موارا قف البن وقلمنا ويحو عقودك لقال عمل كيسا وحونا دي أكو لما تكوران فإذا ما كوجدتوا عمي وحونا كسن قف البحو وقال إنو حان الدنيا أي تهاي أي مانقاب أي تهاي مرور بلغة تغاني والبحو قرأس وحونا كسن إنو سميستو marka qof walba asigoo ku fikiraa inuu wax wanaagsan oo sameesto hadii aad ahay tifanki Soomaaliya lagu tago in dhulka lagu gabo Suudaan Soomaaliya san Soomaaliya horti Suudaan ee leed san ee leed waxaas waa laga tagay jahilnimo ahayd laakiin dadka had qalbiga yeesheen ilaahay ka cabsadaan iimaanay lahaadeen waxay naqdeen dad oo fikiraayo adduunka inay tan ay tahay oo lagu waarin kimaanta nool bir inoo noolaanin ay ogaadeen inoo qaatam xumo qofku dhinto inay wanaagsaneen wanaag ay ku jirin ayay ogaadeen waxay kale ogaadeen munkarka in wax ay faafinaa adduun aqraday inta hata inuu san ka heereen oo mar walba naqanaay wadkooda amba sabab uu naqanaay ileen munkarka faafinuu saasan faafinuu ay isqaadus u birka ma hadda dhimti ya yela ninka waa dhintay tiis kara dad qaar waa dhageysanayaan dambi uu ku ci socdaa adina waa dhimti xaalkaaga ilaaha og laga yaabo inay sabab waxyaabaha ay ku naqdaan laakiin hadii intii oo yarta mise yaraan ay weynaan waxa bitaabarto intii anuu ilaaha iska leh ilaaha hanuunku waqtigu ku keen alxamdulillah allah waa laga faa'iideystaa wanaaga la badiyaa dadka waxaa loo sheegaa wixii xumaan ay sameeyneysid inay iska dhaafaan ay iska tirtiraan haysii wixii ay soo qaadaysid hadka bacad wax wanaagsan inay iskuul jaan qaada ayaa dadka loo sheegaa laakiin hadii waxyaabaha camal ah umadid bulshada soo istaagtid macnii kana waa maangaabnimo iyo aqli yar iyo iimaan la'aan farxifisk farxika wayar iimaan la'aan ahaas iimaangaabnimo ayaa ku beeran weli aan dhihi karnaa aydan ilaah asuu hanuun waa qof walaashayn wax kala dhihi karna malahan ilaan qof walba si hadalku u fahmaa aydan waa qof
laga yaabo si kahaada kina u fahanta laakiin inay sidaas oo dhan u fahanta macaan mid biri aakhir inay ku fikirtaa fiicanta maanta adduy inay ku fikir lahayd dan biri aakhir inay ku fikirtaa fiican insha allah ayadoo waxaa dhihina ilaahay soo hanuuniyo inta fankii ka baxdeen ilaahay ha u gargaar ilaahay wax wanaagsan bedel khayr qaba uu bedel fanka wax fiican ma ahan waa munkar adoo faafinaysa waaye wax wanaagsan ma aha wixii wanaagsan niida gisho qur-aanka ay ka siisa xitaa uu ka midoobeynaya fanka iyaasi waxaas wax wanaagsan maa kulli insha allah waxaan rajeynaynaa inta dhiman ilaahay inuu kulli kusoo bixi hala waaye wax heesa dhan ala waaye ilaahay markaas hanuunkaa badanaa qof walba qalbigiisa liibaan waxyaaba wanaagsan uu gelinaa laakiin hadii oo maanta qof walba oo soo heesaa hees walba oo dhegeysays dhegeysays hanuun maa jir wax maa jir waa may munkarka iyo ziyaada faxsharka iyo xumaatadiin maruu bay sii ziyaadaysaa marka inta dhiman ilaahay aga soo hanuuniyo inta rabtan ilaahay aka madoobeeyo saasaan rajeynaynaa insha allah videogan meesha ayaan kusoo gabagabeynayaa insha allah dambe waxay islaa videogan video xiga inaa balamiyaa ibaan buto janalka waa buto janal kulli dambe waxay islaa video on video waxiga asalaamu calaykum waraxmatullaahi